مراسبات دنيا كوكال الشبين هي أنتف عدي لحية تبنادي كبعد كولية عقال كولج أيال لغو قبتين مقالة دهر قيسة وحانا كسو قيب قليل مناسبة داسي مسؤوليين كالدوان وورين تي قوب تاسي وحاكا اللي مامله قودة كولية عقال كولج عمر عثمان حسين وحانو كورمي تاريخ دي وصو مري دوكسيقا براشادة صحافة دي عقال كولج همبليانا وحاو دري أرضي دمانتا كقال الشبين سكولية عقال كلية عقال كولج وكلية فعوين واتكا غران كرتو إني تهي كلية ده وووين كجرة سومال لان تانوها تسالو اه إن دفع دي لحية طبناد كقلين تبينيسو كلية عقال كولج تاسينا وحي كتسينيسا دادال كوين مامول يمعلمين كوبحيين إني مركاسي أرضيدا أي كهقبتران أقونتا وحبرشادة إن عصحافة دا iyo qaybaha kala duwan ee kulliyadu ay bixiso sida la socono inta badan kulliyadu Egal College waxay soo saartaa dufcado kala duwan iyo qaybo kala duwan oo runtii aad moodaba inay wax badan markaasii ay kulliyadu soo saarto barihi ugu dambeeyay kulliyada Egal College waxay xooga saartay dhinaca saxaafada oo aad moodaba inay wariyasha ka aflaxay kulliyadan facaweyn inay qaarkood ay intay dalkii ka tagen ay weliba dibadiisa ay ka howlgalaan taasina waa mahad ballaaran oo Egal College uu ku amaanayahay hadaan iraado amaanta Egal College iyo facaweyn iyo taariikhda uu dalka ku leeyahay waxay nooga filan dufcadii 16aad oo imika aan u fadhino inay markaas halkan ka qalajibiyaan waxaan doonayaa maadaama rag badan iyo hablo badan oo iyagu mihnada saxaafada dhameystay ay halkan ku sugan yihiin oo maanta ay diyaar u yihiin inay markaasii ay ka mid noqdaan wariyasha da'da yar ee maanta ka howlgala dalka waxaan dhihi lahaa horta laba qodob oo dardaaran ayaan sii lahaa saxaafadu waxa la yiraahdaa wariye marka ama suxufi aan tarbiya lahayn tayammal ahaan oo tarbiyadu waxa weeyeen waa inaad aad u ilaalisaan ethicska ama anshaxa saxaafada oo runtii loo baahan yahay in badan wariyaal badan oo arkay oo maaragtay ka muuqda saxaafada oo aad arkayso inay yaani xaqi anshaxi saxaafada anshaxa saxaafada maada kasto la baranay wax leedahay anshax hadii uu wariyuhu san anshaxa ka dhisneen waxa dhici karta in caqabado badan uu la kulmo marka insha Allah anshixii iyo xeerarkii iyo shuruucyadii saxaafada ee aad barateen ka mira dhaliya qaar kamida ardayda dhameysatay saxaafada ee maanta ka qalin jabinaysa Egal College ayaa halkaas ka hadlay kulliyada Egal College oo madan soo saarta saxafiyiin aqoontooda iyo waxbarashadooda farqiga noo ii dhaxeeya maalinta aanan aqoonta lahayn iyo maanta horta miinada saxaafadu waxay ahayd miinadan aad u jeclaan runaantii waan iskuulkan dhigto aan ka jeclaa waana miinad iiga duwaneed waxaan qabanayo dhan aniga waxyaabo badan oo aan ahay la'aanteed u joojiyay waxaan horta runaantii aaminsanayntaanan baran in hadal kaliya tahay in la hadlayo in hadal loo baahan yahay in qofka kaliya waxa kaliya laga doonayaa oo kaliya ay tahay inuu hadli karo war ma hadli karaysaa inay tahay walbaba ma hadli karaya laakiin waxaan ogaaday kadib markii aan ku soo biiray college-ka Egal College aan la kulmay maamulahayga sharafta iyo qadarinta mudan in ay tahay miinada saxaafadu in aan ahayn hadal kaliya ay tahay in wax cilmi ay tahay la barto cilmi tahay lagu dhaqmo cilmi tahay in aad ku bedesho bulsho badan agaasimada ku xigeenka waaxda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Hayaad Maxamed Cabdullaahi oo halkaas ka hadashay ayaa hambalyo iyo bogaadin u soo jeedisay ardayda maanta ka qalin jabinaysa kuliyada Egal College iyadoo ka hadashay faa'iidada ay leedahay saxaafadu waxaanay kula dardaarantay ardayda inay aqoontooda halkaas ka sii wataan ilaa heer jaamacadeed saxaafadu saad idinkuba horo u sheegayseen dadkii ugu horeeyayna sheegay waa mihnad ka duwan mihnadaha kale ee dadku ku shaqeeyaan waa mihnad muraayada waa tiirka afraad uu wadan walbaaba leeyahay
xumaanta iyo wanaagaba waa laga dhex arkaa. Sidoo kale wariyuhu maaha uu ku muraayad soo istaaga, wariyuhu ka duwan yahay dadka kale ee shaqeeya. Waa wariyaan jimco fasax lahayn, iid lahayn, rabadaan lahayn, maalin shaqaale lahayn, shiftigaagu hadduu kusoo baxo xilli kasta waad shaqaynaysaa. Marka waxaad ogaateen horta shaqadayda ka horeysayd maanta waxaad barateen tiib waxaa taagantihiin jaranjartii koowaad ee aqoonta. Markaad gudagashaan goobahaad nasiibku idiin siiyo aad ka shaqayn doontaan, waxaad ku tala gashaan horta wariyaan fasax lahayn inuu yahay wariyuhu, wariyaan lacag qaadan laakiin magac iyo maamuus iyo karaamo leh bulshadana ka dhex muuqda, albaab kastuu istaagana laga furo. Laakiin ha ku talagelin haddaad meel ka howlgasho inaad daarasanad gudihii ku dhisato ama gaari ku iibsato. Yuusuf Kayse Cabdulaahi, kusimaha xog ayaa warfaafinta xisbiga Wucud, ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, waxaana ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay saxaafaddu. Hambalye iyo bogaadinna waxa uu diray ardayda maanta ka qalin jabinaysa kuliyadda Egal College, gaar ahaan qaybta saxaafadda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyeynaya ardayda maanta qalin jabisay saxaafaddu. Waa muraayadda dal uu leeyahay, waa muraayadda xukuumadin leedahay, waa muraayadda mucaaradku leeyahay. Muraayaddana waa la yska arkaa. Markaad isku fiiriso muraayadda, muraayadda waxay ku tusaysaa shaarkaaga waxa ka khaldan, iyo wejigaaga waxa ka khaldan, iyo labiskaaga waxa ka khaldan, iyo inaad saaka saliid soo marsatay, iyo inaad marsan, iyo inaad dhinac iska maraysay, iyo inaad wada gaarsiisay, waxaasoo dhan bay saxaysaa. Laakiin maaha inaynu qaadanno cunfi iyo caro iyo ma garanaysaa inaynu qaadanno maaha. Saxaafaddu xeer bay leedahay, xeerkaa imika mid manbaa lagu wadaayo waa la samaynayaa, laakiin wuu ku filan yahay baan aaminsanahay. Etikiska saxaafigu waa ogtiino wariyaasheennu maanta sida loo kala jecel yahay, waa sida etikiska u kala ilaaliya. Wariyaba wariyuhu ka ilaaliya etikiska saxaafadda ama anshaxa ama akhlaaqiyaadka ayaa looga jecelyahay wariyaasha kale. Waxaan idin kula talinayaa hablaha kulli la dardaarin maayo, habluhu mar walba iyaga inoogu horeeya etikiska, laakiin ragga la dardaarmay. Weli deemaynaa arag inan reer Soomaaliyeeno saxaafadda ama anshaxa saxaafadda meel kaga giftay maynaan arag. Laakiin dhallinyaradan la hadlay, dhallinyarada waxaan leeyahay waynaynu ilaalinaa sidaa maamulahoodu kula dardaarmay etikiska saxaafadda. Waxa koowaad ee imika markaa qalin jabisay aa baranaysaana ha noqdo saxaafadda, xeerka saxaafadda, inaa 12 waxa xaq lagugu leeyahay iyo waxaan xaq lagugu lahayn inaad kala ogaato muhiim bay kuu tahay oo aad dabaqdo. Laga yaabaa in laydinku dhigayna markaad dhiganaysay in laydin dhigana waa suurtagal, laakiin inaa ilaalisaa ayaa muhiima. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay kuliyadda Egal College, halka ay ardayduna hadyada ay guddoonsiiyeen maamulkii iyo weliba macalimiintii wax soo baray. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Zamnews TV, magaalada Hargeysa.